waxaa istuudiyaha telefishinka caalamiga Aerial nagu soo booqday xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaali Jaamac Kowle oo ka hadashay qodobo dhowr ah. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa: magacaygu waa xaali Jaamac Ducaale, waxa weeye gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Sheffield, waa musharax u taagan golaha wakiilada 2019-ka, waana campaigner-kii kasoo ololeeyay lixda gobol ee ku dagaalamay inay saaraan kursiga Muuse Biix Cabdi. Alxamdulilah, taas waa ku guuleysanay. Waxaan rabaa maanta inaan isul taago guud ahaan Somaliland madaxweyne 28 sano kadib, maanta looma baahnayn sidan hadda ay ku socoto. Waa xarig, waa hadlin, waa eri, waa bacsi, intaaba kuma qurux badna. Somaliland waxay halka ku soo gaadhay isu tanaasul, ismaqal, wada tashi, isu yeedhid, tabashada oo la qanciyo qofka, waayo qofkan markuu cawdo waa inaad qancisaa oo aad wixii uu doonayo ka qancisaa. Hadduu xitaa khalad ku hadlay, waa in qofka u caqli isqaarsa, waa khalad tiraahdaan. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, waxaa jirtay caruur yaryar shalay qabatay, markay caruurtii cabatay saan u hadleen way dacwoodeen, waxay u yeedheen suxufiyiintii ba xidheen, caruurtiina shaqadii ba ka yeerisay isla maalintii dambeba. Taasina maaha mid dhaqda, waayo ilmo yar oo 3 bilood kusoo jiray darar weyne oo burcooyo meel ka fog uga yimi imtixaan uga yimi, maaha inuu erey uu yidhi oo ku cawday oo waliba isagu aanu caban uu yidhi waana lagu dad baan lagu sameynayaa. Inaad beenisaan xaq baa udu lahdeen, laakiin ilaa shaqada ka eridaan dee xaq umaydu lahayn. Macalaasib waan ka xumahay taas runtii. Haddii tala ahaan aad maqlaysaan, waxaan leeyahay caruurtii shaqadooda u daaya. Qodobkayga labaad waxa weeye arrinta eelafweyn. Aniga waxa weeye labadii garab weeye, waa baalashaydii, waa garbahaygii, waa raabtiga iyo raadbeerkay. Waxaan horta hambalyaha halkan uga diraya dhalinyarada isu xilqaantay eelafweyn, nabadoon la baxday, harkaysa joogta, waan jirgacooday, waana ku diirsaday, waana taageersanahay. Qof kasta oo caqli leh oo aqoon ku jirto oo in dhiirdiyayaan, waxaan leeyahay hal dhalinyarada hala taageero. Weliba madaxweynaana waxaan leeyahay dhalinyarada taageera oo dowladda ha taageerto. Waxaan kaloo leeyahay wixii dhintay way dhinteen, cid soo noolaanaysa ma jirto, cid usoo noolaanaysa ma jirto, inaan soo noolaanaya ma jiro. Inta dambe inoo daba qabateeya idiina idiinma maqna inta ilaahay ka cabsataan idinku dhexdiina ka heshiiya oo dhulkiina iyo horumarkiina iyo caruurtiina waxbarashadooda ka fikira. Oo adduunka waa tegey maanta, qori waa laga tegey, qalin baa lagu dagaalamayaa caruurta qalinka ka khasaaray inoo ka xumeynina. Tayda saddexaad waxa weeye fanka Somaliland ayaan rabaa inaan sultaago. Fanka Somaliland xukuumadda ayaa u baahan. Fanku wuxuu la shaqeeyaa xukuumad marba halka ay xukuumadda joogta ayuu fanku la shaqeeyaa. Fanku wuxuu sameeyaa wacyigelin, fanku wuxuu sameeyaa isu soo dhaweyn dadka ah, wuxuu sameeyaa fanku wax badan ayuu kala shaqeeyaa dowladda. Waxaan oran lahaa xukuumadda fanka si dhow ula shaqeeya, si aad u heshaan taageero fanka ah. Fanka haddii aad taageero ka weyday shicibka waad luusaysaa, laakiin haddaad fanka awood ka haysato shicibka ma luusaysid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Maxamed Siciid Biike waa fanaan, waxa weeye nin waa abwaan baroon kara, waa fanaan baroon kara, waxa weeye laxamiisti, waxa weeye nin quluubta reer Somaliland dhex fadhiya iyo quluubta Soomaaliba waa nin kasbaday, dadka kasbaday. Qofkana Ilaahay baa hibada siiya, qofka haddii Ilaahay hibada siiyona waa lagu taageeraa oo lagu raacaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa sida reer Somaliland ay fanaankooda muwaadin waa dhab waa wacyigeliye. Waxaan odhan karaa inuu u qalmo ninkaasi gudoomiyaha wacyigelinta Somaliland inuu qalbo baan anigu aaminsanah. Dadkan markii lagu soo carjaajumeeyey Kenya sida dhiigga leh ee aada uga kacdeen ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynay reer Somaliland. Waxaana jecelahay wax kasta oo dalkeenna qaribaya inaynu halkaa uga soo wada jeesano. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.